بڑا صاحب کو گوبل کسنا گا یا ڈگا ڈگا دیبو ڈیس یا دیا تیر لگو سمینا یا گرون کا دیا ردا ہے مگالا دا عیر گابو وحنا ڈگا ڈگا سی گوب چو کا ہا مسولین چا مامل کا گوبل کی دگ مدا عیر گابو مسولین کا سعودا وسارت دا دولستا حل دبانو کا تیرسن گولا ها گورتی دا سومالی لان یا گو دومیا ها شرکت دا ایف کم کنسترکشن آن کنتراکتی کمپنی وا شرکت دا کو گولستی دیسما ها یا دیبو همین تلگو سمینا یا گرون کا سی شرکت دان ایا دیسمیال کل دوان کفولی سی عاصمه دا سومالی لان یا گوبلا دا دلکا او گورین نوح حال کاسی که دا ایگودومیا شرکت دا دیسمیاشا ای ایفکم انجنیر عویل علی حسین یا مایر که دگمه دا عیرگاب و اسماعیل حاج نور فرحاد وین بین نطایی انا کو حال دا مگا ایفکم کنسترکشن انا نمان تجوگنو مدار که عیرگابو مدار دی گوبل کرداغ حدیگ ایسو یا گلیاش قرنکو انا گو ایفکم کنسترکشن هان کلی گمه عصبین گوبل که المشاريع اللي جوا وين دخل قصة قطع مدة يحها نقطع مقارك لو بدل ما نقطع كلي أذبح السكر لنا يعني إنه حياة ترجع رجابنا هربوها وحياة بدل ما كلام قبل كون كسر كلنا وحن كلام يدي شيء قلنا إنه شو يقولون كحب الدنيا إن شاء الله السنة دي سين كيسو دم استري هاي أنا قوم هذا قيار إنه يمكن ده هذا رجع أرتيك إن شاء الله ونسق نسيد وحن فتشيني إن شاء الله أنا قوم فيس كعانت قوم هاي لنا إن شو يقولون بلا بدون هذه لهاي كديكو هذه أذبح نقوم هذا قيار دم أنتين ما ممكن قبل كي مرلبات أبو محمد بغيه مدحونا يجي مرد السومالان وهرمات كي قبل كنا نورشري قلبي ذنبو بذي هاي إمك هاد مدينة حاجة جو حاجة بارقة حاجة نوسو شيء دي إن شاء الله أبو محمد غنا إن شاء الله هن كيوم نها إيربورك إيرجامو إيربوركني وإيربورك شقين شري سد تضمن سنوكر إمتى أنا و مدبر أيو إمك أنت دلك بربري وحدنا maanta ayay noqotay ilaahay inuu qadaro in la furo waxaan ugu mahadnaqaynaa jamhuuriyadda soomaaliland madaxweynaha musabiix cabdi iyo maareeyaha duulista hawada shirkaddii dhisaysay oo leedo ifco construction company waan rajaynaa in lagu guulaysto madaxweynuhu furmo bidnillaahi alkariim sidoo kalena waxaa halkaasi hadalkaysa ee kala dambeeyey xubno isugu jira isuduwayaal madax dhaqameed qurbajoog iyo taliyaha ciidanka qaranka ee gobolka Sanaaga iyagoona soo dhaweeyey dayactirkan iyo dhismahan lagu sameynayo garoonkaasi waa noo sharaf waa noo mahad maanta oo garoonkii la dhagax dhigayo ceer gaabo aad iyo aad ayaanu ilaahay ugu mahadnaqaynaa ciddii dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland waa uga mahadnaqaynaa maadaam ay maanta garoonka ceergaabo dib loo furayo waxaan leeyahay wixii qurbaha ku nool oo deegaanka u dhashay kaani weyn baad ku leedihiin dalkan waxaa iskale iyo deegaankaaba dadka u dhashteen haddeenaan magaaladeena inaan qurxin safetygeedii amnigeedana inaan ku hanin gacanta gacmeenaba ka baxaysaa marka waxaan leeyahay dhammaan wixii ku nool qurbaha kaalin weyn baad ku leedihiin deegaankiina iyo dalkiina niyadii ku haya waxaan dhagax dhigaynaa waxa weeyaan dib u dhiska madaarka ceer gaabo oo haday tahay terminalka qayb cusub iyo waxa weeyaan iyo rehabilitationka qaybtii lagu sameeyay iyo xayndaabka ama waxa weeyaan fenaska bedka madaarka oo la sugayo insha Allah biidmillaahi kariim si uu u noqdo mid ilaashan amniga madaarka iyo waxa weeyaan security ahaan marka aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo maareeyaha guud ee hay'adda duulista iyo madaarada siiyay in airport-kii ceeri gaabo oo maanta la dhagax dhigayo oo dib loo habeynayo airport-kan sida la sheegay waa 70 sano ayuu joogaa diyaaradu maalin dheeli waa ka degi jireen laakiin dib buu xumaaday marka haddeer dib baa loo hagaajinayaa waxaan kaloo mahadnaqaynaa dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland oo madaxweynuhu ugu horreeyo iyo maareeyaha duulista garoonkan iyo dhisidiisu wajibaad badan baa naga saaran waana soo dhaweynayaa dhagax dhiga maanta madaxda gobolka ay dhagax dhigtay wixii anagu aan waajib naga ahna waan gudan doonaa insha Allah tacal gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Intimbaro iyo gudoomiyaha guddida nabadaynta ee golaha guurtida Soomaaliland oo ku sugan gobolka Sanaag horta aad iyo aad baan waan u nasiib badanahay anagoo howlo qaran u joognaa sanadkii hore laascaanood dhagax dhigiina ilaahay qoladii ka qayb gashay baan hayn إن شاء الله ورد ما دينا ما أنت نوح جعلنا رياع رقابه إن شاء الله إنه سي خير لو ورد ما دو مر الله بعد وحنا نمهن نقيا مدحوينها جمهورية دي ماريها دول استهولا أنه نوح علينا رياع رقابه ما أنت الله يدين دقح دقاي يدين كاله
daryeela nasiib wanaag iyo farxad maanta waxaynu ahaa inaan dhagax dhigayno madaarkii degmada Ceergaabo iyo gobolka Sanaagba. Madaarkan oo muddo dheer shaqeynayay duruufaha jira awgeed waxaa dib inoogu dhigay waa inuu saxaal ugu nayo nabadgelyo xumo. Horumarkeennu oo dhan waxaa hortaagnaa nabadgelyada. Maanta mar haddaanu xagaa u dhignay insha allah bisinkii weyaanakan waa bilow si laakiin mashaariic badan oo horumarka ah ayaa soo socda. Waxaynu dhagaxtirina waddada u dhaxaysa Karinka iyo Ceergaabo. Waxaynu dhagax dhigi doonaa dekedii Mayd insha allah. Waxaynu dayactir ku samayn doonaa iyana waddada Tabca. Waxa weeye mashaariic waxay ku timaadaa kolba sida ay u sugan tahay nabadgelyada gobolka. Nin baa laga yaabaa inuu dhaa beertaydii halkan wahayday sidii deerkii jaamacadda naga qabsatay. Danta shaqsiga markay ta guu timaado waa laga guurayaa ama beer ha noqoto ama ceel ha noqoto ama xiraari ha noqoto waxay doontaba ha noqoto dantaa ka horeynaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya dad baan ugu mahadnaqaynaa oo aada moodo inuu dhishkii xagga galbeedka u jeeday xaggan loo soo jeediyey bariga.